warbaahinta gobolka Togdheer dhalinyarada iyo mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa munaasabad soo dhaweyn iyo casho sharaf u sameeyay gudoomiyaha cusub ee degmada Facaweyn ee Qoryaale oo xukuumadda Soomaaliland u magacawday Xabiib Ciga Xasan oo kamid ahaa mas'uuliyiinta warbaahinta gobolka Togdheer. munaasabadan oo ahayd mid meeqaamkeedu sareeyo bilan oo boqoran ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo, mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xoghayaha fulinta dawladda hoose degmada Burco, xildhibaan Salmaan Dheer oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland, isuduwaha warfaafinta gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta ururka Soolja ee gobolka Togdheer, aqoon-yahan iyo warbaahinta kala duwan ee gobolka Togdheer. ugu horeynba waxa halkaasi ka hadlay qaar kamid ah saxafiyiinta gobolka Togdheer oo ku ammaanay in gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale yahay mid ku suntan karti, dadaal iyo horumar, kana soo bixi doono shaqada ay wakiilatay xukuumadda Soomaaliland. warbaahinta gobolka Togdheer oo aanu ka maqnayn mid qaran iyo mid madax banaanba waxay halkan munaasabad sagootina ugu sameynaysaa walaalkood Xabiib Ciga Xasan oo ay muddo dheer soo wada shaqeynayeen kamid ah warbaahinta rugcadaayada ee gobolka Togdheer runtiina maanta ka mid noqday madaxda gobolka oo loo magacaabay gudoomiyaha degmada Qoryaale. Xabiib Ciga Xasan oo runtii kamid ahaa haldoorkii warbaahinta gobolka Togdheer. runtii haddaanay warbaahinta gobolka Togdheer Xabiib Ciga waxaan leenahay sidii markii horeba aad nooga mid ahayd baad maanta laga bilaabano nooga mid ahaanaysaa. waxaana runtii intaasoo sii dheerun inaanu gudoomiye si dhow iyo si gaaraba aanu kula shaqeyno muddada xilkaasi hayso. ilaahayna runtii waxaan kaaga baryaynaa inuu xilkaasi kugu asturo. waxaan halkan si weyn uga mahadnaqaynaa haddaan nahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed cugashada uu ku sameeyay Xabiib Ciga Xasan oo uga mahadnaqaynaa. runtii Xabiib Ciga Xasan wuxuu kamid ahaa haldoorka warbaahinta gobolka Togdheer, waa nin aqoon-yahana horumarin kara degmadaas. Xabiib Ciga wasaaradda arrimaha guduhu maanta way xaraashay inay Xabiib Ciga ka dhigto gudoomiyaha degmada Qoryaale. maanta degmadaasi way heshay qofkii ahaa inuu maamulo sababtoo nin deegaankiina ka soo jeeda wax badanna ka garanaya baahiyii dadka, maantana ka midka ahaa hormuudka saxaafadda Soomaaliland, maantana inuu noqday role modelkii dhalinyarada iyo warbaahintaba oo siyaasadii galay. salaanka siyaasaddu waa step ma aha meel sare lagu haado, laakiin maanta seeskii hoose hadduu Xabiib ka soo bilaabay waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka deegaanka u gartay inuu boos ka qabto. gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan oo runtii ahaa tiir muhiim ah oo ka tirsan bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer. aad iyo aad baan arrinka ugu bogaadinaya. waxaan haddaba ka codsanayaa warbaahinta iyo madaxda gobolka Togdheer war haddii ayna inagu la shaqaynin oo madaxda gobolka joogta ee degmada joogta ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka ay ugu horeeyaan aanay baahida degmadaas iyo horumarkeeda aanay gacan ka siinin Xabiib wax qabadku muuqan maayo. runtii Xabiib Ciga Xasan waanu soo dhaweynaynaa waana u ducaynaynaa. reer Qoryaale waxaan leenahay una ka faa'iideysteen gudoomiyaha dhalinyarada ay leedin keenay. annaguna waxaanu leenahay runtii de marka hawli timaado gobolka Togdheer ee warbaahinta nahay wuxuu ka mid ahaa Xabiib xubnihii runtii de lagu taami jiray lafdhabarta gobolka Togdheer ahaa. shaqadan warbaahintu marka dhinaca wuxuu ka yahay qof senior oo shaqada loo diray qaban kara. waxana kulli ku ammaano wasaaradda arrimaha gudaha oo magacawday. sidoo kale waxa iyaguna madasha fadhiya rag kale oo iyaguna han siyaasadeed leh. waxaan iyagana ku dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan. waxaan hambalyenayaa oo halkan aan ka hambalyanayaa walaalkii Xabiib oo runtii ah inaan ku aqaano karti iyo dad isku wada aan ku aqaano degmadana waxaan rajeynayaa inuu insha Allah ka soo dhalaali doono. geesta kale waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan oo sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta degmada Qoryaale iyo deegaanada hoostaga. waxaan idinka mahad celinayaa bahda warbaahinta sida noo sharafteen ay karaamisan Allah idin sharfaan leeyahay. aad baa u mahadsantihiin. kullay anigu markii horena adeega bulsho ayaan ahaa oo mikrofoonka ugu adeegayay. imikana adeega bulsho baan ahayo gacanta ugu adeegaya. noloshuna markeeda horeba iska halgankuna waa tartan
tartankuna waa horumar taa waxaan uga jeedaa waxaan haddeer ahay maayirka degmada Qoryaale shalayna waxaan ahaa arday ka soo baxay degmada Qoryaale oo waxbarasho loo keenay Burco waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed oo fursadii siiyay inaan ugu adeego bulshadeeda iyo deegaankayga idinkuna dhammaanteen dhalinyarada halka fadhida waxaan ku boorinayaa inaynu dalka ka shaqeyno horumarkiisa marka la leeyahay dalka la horumariyo waxa ka horeysa in la helo cid horumarin lahayd cid kala ma aha waa inaga haddaynu marka waynaynu dadkeena iyo deegaankeena iyo dalkeenaba horumarina dhinaca kale waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer maayir ku-xigeenka degmada Burco xildhibaan Salmaan Dheere xoghayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco iyo mudan kale iyagoo sheegay inay si buuxda ula shaqeynayaan gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan laba qolob oo aan doonayay inaan u mahadnaqo waa warbaahinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo u horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isagu gartay inuu Xabiib xilka u igmado warbaahintana waan u mahadnaqayaa waxay garteen inay saaxiibkood maamuusaan insha Allah waan u garanaynaa nin dhalinyaro oo wax bartay oo khibrad shaqo leh oo runtii magac wanaagsan ka tagay meel fiican ka gaaray baa tahay Xabiib waxaan kula dardaarmayaa degmada horumarkeeda inaanu ka nasan waxaan leenahay Xabiib waad naga dalacday korbood u baxday saaxiibka Xabiib anigoo og inuu yahay nin firfircoon oo dadaal badan oo karti badan waxaan kula dardaarmayaa inuu degmada Qoryaale inta uu joogo oo si fiican iyo kartidii lagu yaqaanay uu ku hago aanu ka caajisin reer Qoryaale inay Xabiib la shaqeeyaan inay gamcaha la qabtaan inay taageeraan qof kasta waxa lagu qiimeyn karaa kaalinta uu kaga jiro halka uu markaa joogo maanta bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer Xabiib halka uu ka taagan yahay ama stage-ka uu ka joogo ama kaalinta uu ugu jiro waynu ka wada dhereegsanahay waa nin dadaal badan karti badan Xabiib Cigayntu insha Allah taala maadaama loo magacaabay waa iska rabtaagna isagana hadii alla ka dhigo degmada Burco ayay hoos timaadaa waa degmooyinka inoogu dhow waa magaalooyinka inoogu dhow aad iyo aad ayaan ugu hambalyeeynayaa inuu siyaasadiisii koowaad marka laga tago tii uu ku shaqeynayay oo ku firfircoona inuu ka bilaabay magaaladiisii uu ku dhashay ee wax ku bartay Xabiib maanta mas'uuliin horena mas'uul buu ahaa caawina waxa fuushay mas'uuliyad runtii weyn baa sii fuushay degmo fac weyn ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka hore waynu ducaynaynaa ha ku asturo inta uu halkaa joogo Xabiibna waan baarigeena waynu soo dhaweynaynaa waa mas'uul kale daayar degmooyinka ee gobolka Togdheer degmo ka mid ah ayuu xukumayaa degmada Qoryaale waa degmo runtii fac weyn oo taariikh dheer leh waxaan u rajaynaynaa guul iyo in la shaqeeyo Cabdirashiid Timir Home Cable TV Burco